ilmuhu oo lumiyo maqalkii deegiisa ka soo dagaalada sokeeye Soomaaliya ka dhacay maxay islaadahay maadaama aad sanadkii ugu dambeeyay aad ku jirto cilmiga barashada dhagaha ama audiology maxaa islaadahay way raadad badan bay ku leedahay. There's a variety of reasons that can cause a child to lose or a person to lose their hearing aid. Sometimes it could be congenital disorders like Waardenburg's syndrome, Usher's syndrome. Those can cause a hearing loss. Sometimes it can be acquired through infections like measles, mumps, CMV virus can cause a hearing loss. You can cause hearing loss by noise exposure. So sometimes you see people in the tube having the headphones on, playing it quite loud would cause hearing damage. And sometimes people who work in factories and industry. But now in the UK, everyone has to wear ear protection. But in some countries where you see patients who come from abroad where the rules are not so stringent, you see they have hearing loss from that. And sometimes it's important to look at the medication you're being given as well. Some medication can have adverse effects, but it's always important to discuss this with your doctor first because the benefits of this medication may outweigh the risk of having a hearing loss. كان هذا الصومالي يو برشلونة عارفه سمعت هاي سورسان قاعد كرام بل وبحين كوبر نفسي. أرث فيلم كان اليوم رايت كوحويان مركان قابلنا جبهان وحويان اليوم رايت نلاش وربما كسبسية وحيابه بدل وصل عليه حقوق لها حقوق قفك وحوليه وحيابه فربضم يا كمذا إنه قفك سحر لنا النوران إنه قفك هذا كروح بارشة إنه قفك هذا كروح freedom of speech إنه هذا كروح وحي وشيء كروح وحي دول تشتري الدولة كشيء كروح أما ممكن بس كثير وشيء واضح مركا إنه ريبورتات قدام بيه أمنستي انترناشنال يوم رايت ووت سوساري Somali كسوساري دوا ودنك الدنيا وقبضاً الودولتك ورياشة الدنيا وقبضاً منك ورياها ود وحكي لنا مدليو وحويان وحفاكتس كي كثير دوك يسوق الدنيا قد بيوشاعي أنت سمر مدليا كلمتي واحد شرتا معاملات كثير وقتك أو الدولة أو كله مركز قاطط إن أدعان تعدية أدعان سيد وربحين تبجرت وربحين تهور النصوص صارت وربجرتي مقالة تشوكا قبل برك علاش ماشي برك علاش كل نور قحوتي كل نور يا وحي نوريا أو وريستا وشكت إنه عسكري الدولة كمل وقف صدق سيد أول شيء سيد أقول هاي يينا بنتها مويا لكن الناس وحنا وصوت بي كورياها نسوي في لوش يعني يقف كاس ويقول عيد وصوت بي السجع يقبضي تري دبعت راس قاعد يتعدي جالس لقيسي كوس جالس لقيسي لما نودي سيدنا وصلنا هاي والله حرام محمد الله تستر بكرة وضع بالبرسم أو أنت صلوا دجال كتير حقوق العالم يقول ده سيد أدون كلامنا أنا مش قايس وهذا يصير حجر يدبعت فرد فرد لكن أنا كهانو حسلاه بل مركب وحنا البرط كلي وضع كان صوارد وحلا إلى فيزيكال مجرد منتلي وضع كي وضع كي ونروح غنيه وضع كي مركب تنافسي بالانترناشنال وشعبية أدونك يحقوق العالم سيسمع شقيان شوفك روكي الجوان الله وافجي فرد يسلا وهي أيضا مهصت هاي مردو وحن رجينا خط كان تلفونها قيبتها برنامج قيبتها قد بيني تدوين من قناة طيب قادم كران فرصة يقالون إن شاء الله أيها نسوق بدورة Abdiqadir marka hadda waxa ku jirta sanadkii ugu dambeeyay ee waxbarashada cilmiga dhagaha halka islaada marka ma saacadu sheegay Soomaalidu inta badan aad u joogto wadankii bay joogaan masalada marka qalin jabiso xagii wadankii bay tagaysaa mise experience iyo way aragnimo iyo aad kartaa marka hore aad ka abuurto ka dhisto. Inshallah, I do intend to go back home in Somalia and set something up because there's not many Somali audiologists and there's no someone who knows about hearing in Somalia. So my intention this year is actually to going with a charity to Tanzania to set up a clinic there to see how it works, how it's set up. So probably if I learn the skills from there and possibly do something back
home in Somalia. As first of all, I need to improve my Somali, but I would say it's very important that the youth, regardless what we are, we've been very fortunate in the positions we are and the skills we have. As a community, we've almost received a global education. We've got Somalis who've studied in top universities in America, the UK, Norway, Australia. Now, if we all go back and take the best from all these nations, we can make the best or better from a bad situation that Somalia is in. سيد اسمه تقول سكان شذو أيا وحول في عنا كسب الكرا طبعا لا يمكن تعبرته نختار أما أرضك الأصومالية أو تحرير بهم أو عافمات كبرتها مرت المجرى. Yes. So there's quite a few Somalis who do medicine at UCL. Some of them haven't specialized yet. So we have the skill, we have the people, but now it's just trying to inspire them to do something more than just being individualistic. Try to help our community. That's. جامعة ماليدك أقوليها إنه قد الصومالي لا يكبر. Oh yes. So one of the things we actually trying to start in our society, which we wanted to do this year, but it didn't work out, which we're planning to actually start it off in September, the next academic year, is we want to bring a professor of Somali from school from SOAS to actually teach our members Somalis, help them with their Somali, because what's happened is the ones who grew up here from a young age, or the ones who were born here, because necessarily at home you speak Somali, but you don't have the level of conversation in depth. You don't talk about politics. In Somali, per se, at home, you don't talk about complex issues. So sometimes, and you lack the confidence. And hopefully, it's by someone being there and guiding you, and gives you an environment for people to talk Somali, us young Somalis to speak in the language and give us more confidence. كلية متى يبدأ الصومالي هو دبيو لكن هي جرا وطبعا أباهن كان كفى إذا سنة به لهاي أن بروفيسور صومالي أو جامعة كدقية كنت يوحنا عن سنة يعني أبي أدو كفى إذا سنة هاي أن أدرس وضع في إنجليزي إنه طبعا لو تنسى أو هذا لو شاء الله تنسى أودو بيسوي يشوفنا وما بدنا نقرأ إنك سوري سيد هندي أو كلا باكستاني دا بنغلاديشيا markaas Soomaali community markaad eegto mas'aladahay Soomaalidu waxaad mudahada inay soo kacayso soo dhawaanayso marka laga tabcan xagga waxbarashada markaan eegno hadda Soomaalida sida wax u barto iyo sidii marka hore ahaan jireen hadda Soomaalida aad iyo aad bay u dadaalaan aad bay waxbarashada u fiicnay waxaan arkaysaa intaasoo boqol oo arday Soomaali jaamacado kala duwan dhigta waddanka meel kasta oo aad tagto dhakhtarada waddanka haddaad tagto kompaniyada waaweyn ee solicitorada iyo meelahaas waxaad arkaysaa Soomaali badan oo ka shaqeysa qualified markaa Soomaalidu waxa weeyaan aad bay waddanka wax u bartaan aadna dadkan Britishka ama dadkan dhulka laga yimaadeen aad buu dhex galay طبعا waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida waddanka degan 100 in ka badan jaamacadaha waddanka aad bay u badan yihiin hadda jaamacadina imisa Soomaali dhigata there's not many Somalis, as we mentioned earlier, and the question is, why is there not so many Somalians there? I don't know. Sometimes there's two things. It's number one, what affects the university you go to is someone inspiring you at your schools to tell you, you know what, just don't apply to the smaller universities. You have a chance if you work hard enough to apply to Oxford or Cambridge. That's what needs to be told to our communities. And also what we need to realize is with our kids, maths is important, science is important, but we need to tell our kids to broaden their horizons as well. They need to do more things. They need to get into reading, get into English, get into literature. Somalis used to be a nation of poets. So we should delve into these subjects as well and push our kids not just into engineering things, but push them to something which they're passionate about. أرسل مسألة هذا الحصول قربية أدل أنت بدل ما حيبرد شرين
أما عافمتها أما إنجليزية أما بقالها أما لكن هذا لابد أن نحقيه يعني حقا واحد وفيل كدول كي هراء marka mas'alada hadda waxa lagu soo garaarbiyo laamaha waxbarashada aan aad loo sii taqalanaya qofku waxa ku xiran tahay hadii sheer sida qofku markuu wax baranayo waxa waxbarashadiisa dhiirigelinaya marka uu dhameeyo waxaan shaqo uu baranayo shaqo ma ka heli doonaa marka ardayda badanka waddanka joogtay waddanka wax ka barata intooda badan waxa weeyaan qaybaha caafimaadka ku dhigtaa kuwa nursingka iyo kuwa dhakhtarada dhigta iyo engineering ka dhigta fakaltiyo fara badan ku jiraan oo had sidii hore Soomaalidu isma koobaan meel any field aad aragto jaamacadaha waddanka ka jira way ku jiraan meel kasta هذا واحد شيء عادي Soomaalidu dhigata Soomaha Cambridge iyo Oxford. Yes, they are. So our children are bright. So there are Somalis who, and they have a Somali society at Cambridge as well. And there's Somalis who've made it in lots of places. So there's Somalis who work in the BBC. There's Somalis who are working at the biggest banks in the UK. There's Somalis working for Bank of England. But I think what we're lacking as a community is a network. There's Somalis here, but are they connecting with each other that we know other Somalis are there? So we possibly need to become more integrated as a society. Instead of necessarily saying, I'm Somali who made it, I don't want no other Somalis here. I want to help my brothers and sisters all be here so we can all enjoy in our success together. So good what you and Abdiqadir. Waxaa ka maqan connection-kii ka community aanka Soomaaliyeed maxaa sidoo arrinkaas Soomaalidu sida community-yada kale waddanka jooga community-yada kale waxay leeyihiin xiriir qoto dheer oo hal community isku ah oo kaas uu magaciisu yahay waddanka ka yimaadeen Soomaalida waddanka joogta horta connection sauti weyn ma laha problemku weyn waxa weeye sida hore uu sheegay jismiyan uu halka jooga laakiin waddankii ku maqan yahay oo siyaasadda waddanka ka jirta iyo dhibaatooyinka dagaalada iyo cunfiga iyo waxyaabahaas iyo hadii jeer Soomaalida aad u saaray haddii isku xirnaan lahayn sida community-da kale waxay noqon lahaayeen the best communities in the country haddaad eegto Pakistanida community-gooda ama Hindida oo kale dabcan jaamacadaha iyaga ugu badan marka ma isleedahay xitaa Soomaalida family Soomaalida dhaqaale ahaan ama financial ahaan xogaa caqabad bay noogu tahay dhibaatay tahay macna in halkii family dabcan nagu qoysaska Soomaaliyeed haddaad eegto halkii qoys 4-5 ciyaar ma sha Allah iyaynu leedahay maybe wax macquul ah in 3 ciyaar yahay bright yihiin maskaxdooda furan tahay oo jaamacadda haydiya u yihiin inay galaan laakiin ka financial ahaan dhaqaale ahaan ay dhibi ka jirto marka la eego ummadaha kale ee waddanka inala degan inaga taasi dib inagu tahay ma loo dhaxraa what I understand is it's not an issue. We do have big families, and I think that's something still good thing to have a big family. But in terms of, is that preventing us because of financial reasons, because we can't put our kids through private school? I don't think that necessarily is, and I don't think private schools is always the way forward. There's grammar schools, there's good schools in local areas, but we need to be aware where these good schools are, because sometimes we're just prone to being, oh, this is my nearest school, I'm going to send my kids there and not focus on them. So when they come home, you, as parents, they need to sit down with their kids and say, what's your homework, and be engaged with what happens in schools. Most of the time, Somali parents is, you go to school, you come back home, you go to Duxi and back, but they don't look at their work and say, are you struggling? Are you struggling in English? Are you struggling in maths? Why are you struggling? And then possibly give them the extra tips. So I think it's being more proactive and helping our kids and understand what they need than just being a financial problem. Abdiqadir hadda nagano waxa hadda soo batay oo dabcan waalidka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen tuushanada waxa la yiraahdo in la geeyo ilmaha iskuul galiga dambe markay soo baxaan si ay waxbarashada kor loogu qaado arrintaas sanadii u dambeeyay masladahay waxay horumar la taaban karo ayay ku keentay daayirka Soomaaliyeed aad iyo aad bay horumar u keentay oo waxa arkaysaa waalidkiisa la dadaalaya ilmaha markuu tuushan geeyo waxa uu isleeyahay iskuulkan wixii iskuulka lagu soo dhigay hadii
ونفهمين أم عقب خلات من intuition كانوا كسر فهم يجيني تصنع حوالك سنة هاي ده progress أي والد كسمانيا أو المهم قدونا إن ومستقبل إفجأ ويشوا مستقبل في عنها tuition هذا سنة هم أدي أدوع عويان بلنت الصومالي هل كان كلهم وحن رجينا سنة صوص على إن الأرك الدولة الصومالي لا ترتبط بالكوميتي هراء ترتنا ده وش يجري سيدا ده كوميتي الإيشيان كوكله أو وحبرشاد آدوبا إن الصومالي هل الدولة مستقبل كأيان وحبرشاد لنا آدسرين نقط وهكذا عبدالقادر سيكون هرماري كرنا إن هلو داية كبر تنمان هذا هينو جامعة كوشرا هذا جامعة هذا وكلوها كوشرا لواتن شان لاتن كوشرا عموما سيكون هني كرنا أوصل صار كرنا شيء أما كواليتي دنيا وحبرشة وهلا أو مكان جامعة هذا. I would say what we need to do is first instill the love of education in our kids. Okay, it shouldn't just be you learning for just the sake of learning. Okay, so if kids want to learn, or we should show them the benefit of knowledge and what knowledge can do for them, and then push them through like that. Also, things like tuition, because sometimes schools is not enough. If our child is possibly particularly weak in a particular subject, having that extra support will help them. And number 3 is actually sharing tips, because what you realize is when you get to the top universities, you realize 3 A's in itself is not enough, because every single applicant has 3 A's as well. Right. So you need to do more things. You need to do extracurricular activities. You need to participate in your local community, go to community centres, help out there, help out your old people's home, go and get involved in the Duke of Edinburgh Award. These kind of things you need to do to widen their horizons and make them stand out as an individual, as a candidate, than just being, you've got the 3 A's, but why? What makes you special to come here? Good, good question. And أبو هذا العلم ما رخاء كذا حد على إن علمه خبر شعب الدكتور. علمي وصفة ما رخاء قلنا أو سلسلة هاي وخبر شديد. طبعا والد الصومالي بان هو إنه جعل يعني إنه سأل رتو أو صعده وح أنا كنت أو برتو. ما رخاء كذا سلسلة هاي ما سكساك بلابا أما قوم يدرس فعلا وش قوية ما تمشي جيد نفتي كل ده ليسو أو يبقى هم وين. محس هذا مركا إن هو الوجود هذه كلام. أصلاً إنه مركو ويرجع هاي كوريتان يعني مسكول كوكشلو دبعتين فربنا بوادك حاجة فاملي وكواهي كلام ما يماسو وهذا لقى إنه هم الحق هذا والد كيس لكن هدي والد وحريب لسه من الميزة حريب كاسو والد كيه ما هو بخليه صاحب وهذه ترى ماسي حالتي سيء وحياه باهي إنه سيء تصلفت إنه إحنا وقاس دير كلمة نقص واضح والدين الصومالي ده بدنا واحد نقول بدنا سدي الوضع كأنه كلام بدل كأنه إنه لسه حسن أو المها إن واحد وشفت هذا قالوا يا عروس أما قاعد صار وضع كأنه واحد ويا الوضع كي كدوان والشرعي وكش قايل يا إلمي سكول كي واحد بدنا الودينية مركا إنه مركب صوت هذا سكول في صوت هذا واحد ويا والد وإنه وعقل عليا المها نروح الدور يطبعنا يبين سيا هذه ترى هذا بورها واضح تأثير ولي رجال مكان وهاك waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa khadka telefoonka oo u soo bixi waayay daawadayaasha sharafta leh ee barnaamijkan sida tooska loo daawanaya cilada xagga farsamada awgeed waxaan saadaradeed ku soo koobaya oo soo gabagabeynaya soo afgaraya barnaamijka waxbarashada aan ka hadlaynay daayirka Soomaaliyeed waxaan had gaar u celinayaa aqoon-yahanada igala qayb qaatay barnaamijkan oo ugu horeeyo Abdiqadir Umar Maxamed وسووا وحكبرتا جامعة UCL أو كتالا برتمها مكانة لندن إسلام كان برتا علمي جنجها أما أفريقيا رضوي قانو AUDIOLOGY سووا كانوا حن هجروا عليا عبد الله كاهية وإستغنا كمدا أقول يهنا ده يفصلوني دقن مكانة لندن وأقول تيس وحرشنا كو بدشرا سنة كي قد مية طبعا شهادة دقيقة اللبات الماستريكا سووا بكا برتا علمي Human Rights and International Law أما حقوق الآدمية iyo shuruucda caalamiga هذا ينبغي النبي كم هذا العلنية سلا شرفت لدو صدق في شيء برنامجه يفي ردينا عقد غير كديبتين وحن هذا العلنية فرصة يقانك عداوة يصادق
barnaamijka waxaa idin soo diyaariyey idinlana socodsiinayay anigoo ah Faysal Aadan Miicaad intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah dhamaantayo waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo Hotel bin Ali waxa uu ku hayaa waad ka helaysaa qolalkii jiifka single